kulanti waxaan wanaagsan dadka nadaamanaya meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV oo si toos ah idinka soo gudbinayno studio-heena ku yaalla magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee xariga Mareykanka daawadeer sida wararka aad la socotaan Brito bishu waa 13kii November sanadkan 2022 Somaliland marka aanu eegno dhinaceeda ayaa Brito waxa ay ka eegtahay mudaxiladkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhinaca xisbiyada mucaaradka ee wadani iyo ucid ayaa iyagu hore u sheegay in hadii la gaaro 13 November wax heshiis horteedna aan la gaarin in aan haba yaraato u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Muuse Biixi ayaa isaguna waa madaxweynaha Somaliland dhinaciisa waxa uu taagan yahay in biri ay tahay maalin caadi ah oo aan taariikh cad oo si gooni ah markaasi cid loogu shaabadayo aanay ahayn waxa kale oo sheegay in 9 bilood sidii ay u qoondeysay guddida doorashooyinka in doorasho la gali doono ururaduna ay hore u bilaabeenba ololahoodii ay isugu soo baxayeen haddaba dad badan baa iswaydiinaya Brito ma mudaharaad baa jira ma dagaal baa jira ma nabad baa jirta ma heshiis baa jira waxay doontaa baa noqotay waxa ka hadhay qadar saacadaha waxaan si eegi doonaa saacadaha doonaa bal sida ay xaaladu noqon karto Soomaaliland waxa garabkayga bidix fadhiya Mustafa Martin oo isoo arrimahaasi aadaba ka faallooda marka horese Mustafa ku soo dhow studio-an waad mahadsantahay xale aad iyo aad brim ha dhici kara asle saadash horta aad ee baa wadi loo ogolaado barito dadku waxay filayeen horta inay election u dareeraan oo madaxweyne cusub la doorto laakiin taas ma dhicin beddelkeedu waxa dhacay muddo dheer banaanbaxyo isdaba jooga waxa dhacay beelo aad u shiray waxa dhacay ma garanaysaa ergooyin ciidda ka badan oo dawladda iyo xisbiyada mucaaradka u kala dhan qaadisay arrimahaas oo dhammay gunaanad ayaa laga istaagay markii safkaran waa dambe u dhacay waxa soo dhex galay international community-ga oo isaguna isiriir dhexdhexaadiyay arrimaha noocana taana waxaa lagala kulmay hungo marka Brito calo waxyaabo badan ayaa dhici kara waxyaabo badan baan la filayaa filitaanka waxaa ka mid ah mucaaradku waxbay filayaan dowladdu waxbay filaysaa shacabku waxbuu filayaa laakiin waxaan rajaynayaa guud ahaan dalka Soomaaliland inuu helo maalin wanaagsan oo u furta iftiin ka duwan kii hore mucaaradku maxay samayn karaan Brito oo kale wallaahi waxyaabo badan baa calo horta miiska saaran mucaaradka marka la eegno waxa weeyaan isbahaysiga marka la eego xisbiga uu cidii xisbiga wadane gunaanadkii u dambeeyay waxa moodaa labada casho u dambeeyayna shir ku jireen ay fadhiyeen gudoomiyaha gudoomiyaha xisbiga wadane aqalkiisa isagoo halka uu ku weheliyay Faisal Cali Waraabe isaguna ah gudoomiyaha xisbiga uu cid isagu muqoonin badan iyo wada hadal badan waxay u eegtahay Brito ka maalin qodobada ay soo saarayaan inay yihiin ma aqoonsan madaxweynaha iyo dowladdaas kow talabaad in ay dadku si wada jira u ilaaliyaan nabadgelyada waddanka oo iyagu yihiin mas-uuliyiinta waddanka xagga nabadgelyada inaan ciidamada ku xadgudbin dadka oo aanay u adeegin dowlad xilligeeda dhacay iyo in qodobka aad weli aan la isla lafagurin inay oran karaan inay Brito laga bilaabeen ku dhawaaqi doonaan maamul wadaag kaasoo markaa aad moodo inuu xisbiga ucid gaar ahaan gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe uu aad ugu dhiiran yahay in Brito lagu dhawaaqo maamul dowladeed marka arrimahaas dhan baa Brito miiska yaalla hadii la ka dhigo wayay dowladda dhinaceedana maxaa u diyaar Brito dowladda dhinaceeda iyadu waxay doonaysaa dowladda inay tiraahdo haba yaraatee bisha 13-kaad waxay kaga duwantahay maalmaha kale ma jirto waa maalin ka mid a maalmaha ina soo maray Soomaaliland electionka ma qabsoomin laakiin dib baa loo dhigay commissionku 9 bilood buu qabtay 9-kaa biloodna madaxweynuhu wuxuu diyaar u yahay inuu ku qabto electionka isagoo markaa leh anigu diyaar baan ahay lacagtiina waan shubay iyagaan doonay inay galaan magalasa xisbiyada mucaaradka electionka taa wuxuu daba wada isagoo uu leeyahay markaas oo iyaguna ka biya diidan yihiin waxa weeyaan inuu yidhaahdo xisbiyadan cusub ee hadda la rasgareeyey inay iyaguna qayb ka mid yihiin electionka soo socda madaxweynaha loogu tartamayo taa waxaa daba socdaan xisbiyadii waaweynaa u cid iyo magalasa iyo wadane ay kaga egtay warqadii xisbinimadu bisha December oo iyaga laftigoodana halkaa ku dhacayaan oo markaa isu bedelayaan ururo ayaa iyaduna meesha jirta waxaan iyadana caddayn in xisbiga ucid iyo xisbiga wadane ay qaateen ururnimo oo aanay weli ka qarinayaan dadkii magaranaysa supporter iska ahaa laakiin ay qaateen laakiin ay ogtay 99% inay ururo qaateen laakiin aanay weli u soo beedhicin dadku isagu ugu sheegaan aanay magaranaysa aanay jirin waxaa kaloo cad markii xisbigu marayay gudoomiyaha xisbiga wadane markuu marayay gobolada Sanaag iyo Togdheer iyo Hargeysa wixii meesha laga qabtay abaabul qaar dadka qaar barnaamij bay arkeen qaarna soo dhaweyn bay arkeen laakiin waxay intaba ku suldan tahay inay ahayd magaranaysa ururnimadii inay iyaga laftigooda dib register u yihiin waxa kaloo cad gudoomiyaha xisbiga wadane xirsi inuu isagu 100 jeer ka afkaar duwan yahay Cabdiraxmaan Xirro oo yiri markasta urur ayaanu qaadanay marka waxyaabo badan baan weli caddayn waaye
إن هر أي لوت شبيه إن مظاهرات للسمية والدورات المظاهرات كلنا لو قفت مجال حرقيسة ضد باكل دنتي لا وعبار دعي خسارة كلا دعي إن أنت عسى إيد ذي ولي ويتاجنتها هي مسؤولية عديس كلاي إن سيبوا الأكل سائل أي هتنا مركل إسكت ديان معارض كإني مظاهرات كيو هر يقول بكسب باللارن أو هالكل جيسي هاي دور دي بابار دعدي إن ضد الله هر سيدا ميانو خسارة باللارن أو دمشي لا وع كيو هر لبلاب كده هي إيمان كره دي أسيا كتشرة نورت ما له توين وين على هدنا دي بكوير عليو عرقاب برع أنت بوح كده عشرر كرام بيشن كرحت سكاي كشرتي وحي صوصارن قو أما أديات وباللارن وأديات وين قطب كوجوين هدينا نستول تجنو وحيرت صوصارن قو أما قدنا وضنك ورنتي كسارة أولاد يوم قلت لنا بتقولي دران لكن وحي لعدين هدنا نوفمبر صدق حيت من كده حسب إذا معارض جيد دولة هالشين وحويان لقى مقبل كروان نقول دورة شد جعنة ذي oo ah lix gobol ee Soomaaliland deegaanada calaam markay ka hadlayaan beeshuna Soomaaliland 2000 sanduuq wala dhiga 1200 kamid waxa la dhiga beelaha deegaanka garxad isku dego marka horta waxa way arintaas mar hadii November 13keeda la gaaray way adkaanays in sanduuq la dhigo goobahooda siyaabo badan sida kaliya lagu dhigi karo weyn dawladdu muqooniso oo sanduuqda difaacdo in ayaguna ka soo horjeestaan marka horta maadaama November 13 la isla soo gaaray nabadgelyo daran waa dhici kartaa waa sa laga digtoonan kara ta kala keentay waxa way calaam nabadgelyada xisbiga mucaaradka iyo beelaha qura lagu maagi karo waxa wayan madaxweynaha dhinciisa hadda adeegto intaas oo jirba erga lagu tagay ganacsada haday noqoto waxbar haday noqoto aqoonyahan iyo haday noqoto magaranaysa dadkan dibadda jooga intaba marka ergooyinkaas oo dhana waxa kala qoosteen wada hadal iyo wanaag iyo soo fariis marka labada dhinacba hadii jir waxa noqoteen ulul ku taa natiijadeedana barida ay la arki doono Soomaaliland waxa hor soo gashay dagaal sokeeye way soo arkeen gidaarkii soo tabteen wixii khasaare iyo faa'iido uu leeyahay dagaal sokeeye dadka shacabkii diyaar u maaha in farlays ku fiiqo barito dawladdu dhinacay waxay diyaarsatay ciidamada oo dhan ba heegan la geliyay ama Istanbul la geliyay nabadgelyada si barito loo sugo inaan cid waxba sameyn kareen in cabsida inta la eeg ee la gelinayo shacabkii reer Soomaaliland iyo mas'uuliyadeeda qaadaya walaa horta baryahan dambe waxaad moodaa shacabka horta inuu si u kala qaybsamay mucaarid iyo muxaafid laakiin hadda waxaad moodaa in qaybta mucaaridka dadka aad iyo aad boqolkiiba dhowr iyo toddobaad aad moodaa inay u hanqaltaagayaan sidoodana dadku hadda jira isbeddel ayay jecel yihiin laakiin anagu isbeddelka aan dee jeclaa inaan arko waxa weyn dee isbeddel lagu kala badiyo cod horta u maleyn maayo Soomaaliland in dagaal ka dhacayo anigu sidan aaminsanahay waayo waxaad moodaa saad u sheegtay in laga gudbay xilligii qori-qori ku istaaga ahayd oo la ismaquulin jiray ciidamadu diyaar ma aha dawladdu diyaar ma aha adduunku diyaar ma aha reeruhu diyaar ma aha abaaro baan ba dalka haysta marka horta colaad dhicmaysa laakiin waxa lagu xafiltamaya waa siyaasad calaamada xisbiyada mucaaradku waxay heleen abaabul aad iyo aad iyo aad u badan oo bar ilaa galbeeda ay doonayaan inay maarta dawladda hadda socota bedelaan taa bedelkeeda hadda loola waalan lagu jiraa xisbiyo cusub rabaa inay iyaga bedelaan kuwii hore inay bedelaan laakiin gunta u dambeysa waxa weeyaan in madaxweyne cusub wadanka la helo madaxweyne uu furo electionka si loo helo leader cusub booyadku weyna meeshii la horta cala waa kaas weey guddiga doorashada waxa sheegeen inay ku diyaar garoobi karaan oo ay hawsha ku diyaarinayaan 9 bilood madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku raacay wuxuu 9 bilood anaguna diyaar baanahay maxaa ku jiraan 9 bilood in la tanaasulo mucaaradka tanaasulaan oo xilliga dabeytana doorashadii loo dareero haba yaraatay halka ugu weyn ee maanta meeshii la waa qodobka weey 9 bilood waxba kuma jabna waa barito laakiin qodobka la isku maray laayay waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu kordhistay 2 sanadood guurtidana wuxuu kordhiyay 2 sanadood shan sanadood wali horta madaxweynuhu si toos ah ugama noqon labadii sanadood ee loo kordhiyay intuu inta soo hor fadhiistay ma waran labadii sanadood ee lay kordhiyay waan ka noqday isaga laftigiisa wuxuu leeyahay 6-9 bilood ee election baan ku qabanayaa jeebadana wuxuu ku haystaa wali 2 sanadood oo kororsimaa xisbiyada mucaaradku waxay leeyeen waa yahay anagu December bisha December baa waxa naga dhacaysa shatiga xisbinimo xisbiga wadane iyo xisbiga ucud marka la gaaro December xisbiga ma aha waa shatigoodu way dhacay marka waa inay urur isu bedelaan marka kadib ma hadli karno marka kadib waa inaan hadda wixii aan qaban kara qabanaa waa inaan hadda qabanaa marka waxa way hadda iyagu waxay taageen do or die bay taageen xisbiga wadane iyo xisbiga ucud waxay leeyeen maanta waa kama dambeys haddaynaan maanta challenge-ki u weynaa amba culaadii u weynayd amba tartankii weynaa maanta madaxweynaha tusin intaynaan bisha dhicin waxay rajo dambe aynu yeelanayna ma jirto ta kale ka sii baqa cararay wax weyn xisbiyadan cusub ee soo baxay professor Samatar oo kale ilaa xisbigan gaboose xisbigan kale ninka kale dhowr nood ee kale ay wataan darafyadu ma karayaan in xisbiyada cusubna sugaan waayo waxay ka baqayaan beelahii darafyadu xisbiyeeshay waxay ka baqayaan iyagoo 20 sano jiray marka iyaga maanta waxay kaga dhantahay sidaan meesha ku arkayo haddaynaan December ka hor madaxweynaha challenge gareyn waxa weyn arrinkeenni ma soconaya madaxweynaha laftigiisa waxa mooda markuu arko waxaan oo dala
ومقناص حسبيه المعارض كأو صباحية إنه سلاح ترتن كان ما أنت لما قلي كرتد مركا وحدون إنه كولوشن كان عصب إيه حسبيه ذا عصب سما يستوي هذا وتسعة وكو بيران لما نوح يصباح ومركا لا تشالنج كريه مركا عارف ما هاس ودم بامشي نسكت سكوت وعي دت كرير سو مال لفتوه أيا تدواتن بقول كيوا أنا فهم سنين عدة سهيسة أكو ديو مصطفى الله دت كان أبي يامية ما الله ببيرد بيسهية وجرحت شيء أول بايسهية ما موسى يا عبد الرحمن الرئيس هي محرس يا موسى هي ما معارض يا محافظ بس ارتي يا هي سيدي ارتي سؤال ولا سؤال ارتي انك حسب كان مرك ادوك ودانا كنا نقطه ايه هذا وكم تلي حسب كان اول حسب كان والله قاطع وي من واحد جير ما كان لي هذا حرس وي وحاول وقت مرك حرس يا انا بيحي ايام كترطميه وي ايه هذا وكم تلي مرك ارتي وحوي قضبك وين ان لا حلين انا مدر هرس ما غير هم بشيد عن ربينا كهذا شو وحوين والحزب كان ودان ما بين لما قدوميه وحا كان انك هذا حرس حاج علي مستقبل كانوا احنا نكون دونا انك كشرح عن حزب كان مرك حزب هذا بشك ما ابترسته لكن على واحد جنب بين وي حفلتم ولا سخنيه تابطي كاغا ولان بد ما انت ولي كو شيغسا مرك بش وحي حد استبتاكت ايرو صح او غلط marka taas waa meesha taala laakin xisbi meesha jiray meesha ma jirto qeyrana isma hayaan wax la isku haya loon lan kan ina biixi madaxweynahan kibray ee doonayo dictator ka noqdo ee doonayo dadka maqooniyo ee sheegtay kaligii inuu yahay kaligii talas in la tuso inaanu umada kaligii isagu matalin oo aan laga yeelin ta ugu weyn maanta meesha taala waxa weyn behaviorka amba hab dhaqanka noocan cusub la soo baxay in laga hortago isaga horta musabbix waa madaxweynaha Soomaaliland hadda aflagaadeen meenu isagana waxba si gooni ah aflagaadeen ma hawa qeexin si gooni ah uma maartay tumaamayno ragga kale la sameeyay in la mana joogo oo cid difaacaysa meesha mid laakin cayb ma hawa waa qeexidun weeyaa waxaan ka rabaa inagoo xaq dhowr ina labada dhinacba dadka reer Soomaaliland maxa u dana aan birta la isku buuqo oo dhagax la isku turturo oo guriyo la jijibiyo wada hadal la diid in la soo harfaristo aan EU di ama European ama Western way soo hadleen Zoom ba madaxweynaha laga wada hadlay iyagii ba garti loo dhibo loo heshiiya in heshiina soo harfarsan wax soo ogolaanayaan macda qolada mucaaradka laftooda si kale hadii su'aal kale aan ku laaro kama hadlayaan guurtida oo 5 sano ku darsatay oo ignore garanayaan laakiin labada sano ee Muuse ayaa u cad markay hadlay kama maqlaysid guurtidu kuma darsan karto laakiin Muuse wax leeyahay kuma darsan karo marka maxaa khaldan horta waxa khaldan calo qodobka ugu weyn maanta Soomaaliland dhixiya la waxa weey wallaah ku leadership qof candidate fiican oo la isku raaca meesha ma jirto haddii aad gudoomiyaha ninka la wado ciro is not qualified candidate maaha anigu hore waa u sheegay boqolkan u sheegay runtii qofka ugu liita weeye ee maanta laga dhigan lahaa madaxweyne Muuse Bixin waa la soo tijaabiyay 6 sanadood oo isaguna nin ka bixi karaya maaha xaaladda Soomaalida ku jirto uu arrankiisa waa ficiltan qabyaaladeed iyo reer Xaasin marka horta ta ugu weyn maanta Soomaaliland taala waxa weey cudurka weyn waxa weey lack of leadership qofkii horka ilaa Soomaaliland maanta ee Soomaaliya iyo konfur la challenge gareyn lahaa ee qadiyadii guud ee luntay Soomaaliya ka soo qaadan lahaa ee nation ka dhigi lahaa wadankan Soomaalida inteeda kala dhana horka ilaahay ayaa horta maanta meesha ka maqan marka taa inoo gudran next 5 years Soomaaliland haystaa waxa way horkici umada Soomaaliyeed ayaan maanta jirin fursad baa jirtay ahin xisbiyadan cusub ay soo baxaan oo laga soo tuujiyo qof cusub oo u dhiga furan in maarta itraaf la helo Soomaalida kala la tartamo ala horta challenge kugu in anaga maanta haysta waxa way Soomaaliland gudaheeda maaha waxa way Soomaalida kala xaqeedin lagaga maqnaa in aan maanta horkacno ayaan ugu diyaar u ahay laakiin qodobkaas horta maanta haysta kama la muuqato siyaasiyinta maanta dhex hordaysa ee inta kale jirtay waxa jira niman marka xisbiyo cusub la furtay oo kamid yahay Gaboose ururo oo kamid yahay Professor Samatar oo labaduba aan arki karayo inay noqon karaan waxna ka bedeli karaan hadaan hadhowto siyaasadu cunin gaar ahaan professor Samatar loo hanweeyay hadaan sidii hadhowto kulmiye ku aftirsan wuxuu noqon karaa qof loo hanweeyay waxa kale oo farxad ah deebeelaha darafyada oo wasagal iyo lubaanta maanta xisbiga la soo baxay iyada laftigeedu waa guulo waaweyn marka waxa hadii jirta fursado soo baxay laakiin waxa jirta cudurka weyn maanta Soomaalida horyaala wax weyn lack of leadership qofkii ka saari lahaa meeshan ayaan wadanka maanta joogin saacada ka harsan 13 November saacada qura iyo tanaasul lagu baahan yahay madaxweynaha ma mucaaradka horta waa su'aal aad u gudweyn anigu waxaan arkayaa laba arimood baynay horta meesha ka dhacaan madaxweynaha horta tanaasul yar uu muujiyay laakiin tanaasul aan fogeyn oo cadayn oo abaarin halkay dadkan ku qancin lahayn ayuu horta meesha ka dhawaajiyay waxa madaxweynuhu yiraahdo laba sanadood waan ka noqday magaranaysa diyaarna waxaan u ahay inaan electionka qabto horta taas muu oran wali muu soo galan fadhiisan waa kow xisbiyada mucaaradka iyaga laftigood wax looga baahan yahay in ay ku qancaan in xisbinimadoodii ay hadda u beddelaan ururo
waxaan calaw la abuurin karaa in 400,000 qof ay u soo baxay xisbiyada cusub ee cod Hargeysa iyo Burca iyo Ceergaba aqlabiyada ku doortay xisbiga cusub iyagana lama aaminsan karo marka waxay u baahan tahay dawladdi iyo mucaaradkii hore iyo xisbiyada cusub inay golaha wada fadhiistaan oo wax qof walba u cuntama la keeno sidoo ku dambeynaysan ugu arkay in wax way labadan xisbi ee wadan iyo cid waxay ummada mas'uuliyad ka saaran tahay dadkoodi inay runta u sheegaan oo yiraahdaan xisbinimaanu qaadanay xisbinimaanu qaadanay tartankana waynu ku galayna waxa laga yaabaa inay soo baxaan laakiin wali communication-kaas ayaana wali aan wada hadalkaas aan ummada lahayn calaw xisbigan wadan waa xisbiga ugu ballaaranay wadanka laakiin haddii jeer waxaan moodaa inaanu si toos ah ula hadlaynin dadka si qurbaha iyo dibadda oo been iyo labacleyn ku amaalayo laakiin xisbiga urur buu noqday urur buu qaatay sidaas aanu election-ka ku leeyaa election-kuna saas u dhacay inta badan 499 meel cadaynaysaa in ururka xisbiga wadan iyo cud ay qaateen urur horta dee guddoomiyaha xisbiga xirsa xaaji cali dhowr jeer waa ka dhawaajiyey waxaana cad in ay registerkii oreri sameeyeen waana fursadaa beerdaraynen haddii kale kama qayb geli karaan xisbiyada labada xisbi ee mucaaradka laftooda ayaa kala socda ayaad moodaa Mustafa Martin xisbiga wadani waa qunyar socod muraadka ujeedada u weyn uu leeyahay si fiican uma cadda laakiin xisbiga ucid waxaad moodaa inuu Faysal Cali Waraab mar walba af ku dhufanayo inuu dowlad gaara samaysanayo kuma labada ruu sheegay horta ina cali waraabe population-ka marka la codeeyo 400,000 buu helaa ayuu helaa markasta isagu hadduu helaa afartaa lagu qaraasay afartaasna waxa weeyaan dhinac uu culayska saaro ayaa hadda jir culays yeelanaya moogta marka isagu wixiisa waa isu dheelitir xagga siyaasadda moogta laakiin wuu ogyahay tartan dambe haddii la galo inaan horta mar labaad soo noqonayn laakiin wuxuu leeyahay leadership isagu ka duwan kaciro oo waa nin maanta golaha gurtida wadi kara waa nin magaraasa Soomaaliland taariikhdeeda dhan haya iyo waxay soo martay marka liider ahaan horta waa nin horkac leh laakiin xisbi ahaan aad iyo aad had iyo jir hanaqaad uma noqon laakiin waa nin runtiisa iyo araadiisa sheegan kara dhinaca haddaad eegto xisbiga wadani horkiciisa waxay waa xisbi laba ballaaran ummadoo dhan la socoto laakiin xisbi wajahaya maaha qodobka calow meeshan isugu imanaysa waxa weeyaan xisbigan wadani haddaad eegto iyo guddoomiyihiisa markii electionka laga helay muwan waa laga helay markii magaranaysa electionka laftuubtay kamuu hadal dowlad wadajira ma samaynin ma qancin tirakoobkii had iyo jeer kamuu hadal exactly wadanka wuxuu dhacay maantadana waa isla sidii ma sheegin inuu urur yahay ma sheegin inuu xisbi yahay ma sheegin inuu dowlad ku dhawaaqayo ma sheegin inuu in cali waraabo la socdo meel allaada meel u taagan yahay waa mahadsan tahay Mustafa Martin ugu dambeyntii maxaad soo jeedinahayd shacabka ku daawanaya ee reer Soomaaliya horta qodob baa jira maanta aan kala hadlay qolada la dowlad baan ku dhawaaqay calaw ama maamul baan samaysanaya markii ugu horreysay horta maamul lagu dhawaaqay markii hore ma ahayn shan sannadood ka hor markii anigu halkan maamulka ka dhawaaqay dowladda Soomaaliland cirra waxaa ninkii ugu horreeyay ugu yiri ninkaas uu riyoonaya horta maanta aad waxaan ugu faraxsan aniga laftigaygu in at least aan maqlayo dhawaaqyo noocaasa dowlad cusub ama dowlad ku meel gaadha ayaa lagaga dhawaaqay Soomaaliland arrinta aad iyo aad baan soo dhaweynaya laftigayga waaye marka shacabku maxaad kula dardaarmayaa shacabka horta waxaan kala dardaarmayaa siyaasiyiinta iyo xisbiyada waxa ka muhiimsan dalka iyo nabadgelyada haddaan dal iyo nabadgelyada joorin dadna ma jiri karo innaga waxaan haystaa magaranaysaa waxyaaba badan soomaaliya la tartamayna abaaraana haysta miciisho la-aan baan haysta sixir bara baan haysta yay noqona arrintan arrin nabadgelyada iyo dalka dhaawacda laakiin waa inay noqoto arrin loo arko inaan dadkii qualified-ka ahaa amba xisbiyadii amba horkici aanu waddanka joogin imana dooraan mustaqbalkuna isbedeli doonaa laakiin nabadgelyada alla ilaalin aad iyo aad baan mahadsantahay Mustafa Martin ayuu kaasina ahaa daawadayaaltan iyo kulankan dambe barnaamijkana oo kale ama wareysigan oo kale intaan dib u kulmi doono inta ka horreysa waa Cali Mustafa Martin medicating sida ayuu nabadgelyo aad baan mahadsantahay thank you Mr. Ali